wadadan kale inta reer landhana garanaysa wadadaas mushaaro markaan u tago albaabka kusoo garaaco dee way soo baxsan saaranaysanaya adreskeeda waxaan hayaa bushaaro malaha saddex sano adreskeeda dee markaan andiray intaasaan ka faa'iiday kowde alaab yaryarihii socaataa maalinaan usoo diraan kaga faa'iiday adreskayga dibbaa u baadhay buuba iigu jiraaba marka hadda markaan bushaaro uto qayladeedana bushaaro horta miyaa laydin sheegayaa bushaaro qaylo miyaad layaa idinka sheekaynayaa ayda igu dhigto halkii wasaaradii ay marisay oo magaaladii ay marisay oo adduunyaba ay kala marisay ayay marin doontaa bushaar qaylina waa taqaanaan hadalkana ma goyso saa ay u bilowday yow nin baa maalin yidhaahday horta bushaaro waxaan ku jeclaa maxiiqdo duusha sare singallada marka layslaayay weligay intay hadli karta xataa wallahi bay igatiinana hadli karin gabadhaas waxaan mudaa in tuuba lasoo geliyay hadalkaa haddaad caadi ula sheekaysanayso naa bishaara iyo waran guriga ugu timaadid oo isra caadi ula sheekayso ilaahay baa igaga saray laba kelmadood ka odhanayso naasoodigii qaylay maas mar alaa gabadhaa kamarad mala hor fadhiisiyey ama waxba dabcda barnaamijka muuqda wax mudaa in lagu xidhay mikrofoono dhagaa lagaga soo xidhay bishaaro aad guri ugu tagtay ama caadi u sheekaysan wada joogtaan xaaraan bay ka tahay laba kelmadood isku beegan walay ka tahay hadalka waa ku diiqba ma wax kula hadlayso maba kula sheekaysanayso wax yaryaraysa dee ka soo aalay iyo kelmada mooyaane shaqo unu diray iyo tv iyo waxaad u dirtaa iyo hadeerna hawlo ka waaweyn bayba bilowdayba hadeerna john cruise miyuu ahaa nin wariye oo brer dabagalay john cruise markaas dowlad dhan waxa layidhahday madaxweynihii oo laga afrogi lahaa ayaa john cruise mooye wax ku dhaceen marka iminka africa ayaaba riski ku jirtaba hawlaha ay bilowday lagama sheekayn karo guryihii londonna waa kuwaas idinka mar lobra bushaaro islakaaya eega mardhow in yar kadib bushaaro islakaaya eega taariikhda ii bato ilaa aamini maysaana waxaad odhanaysaana beenta naga daalkaad ku tagtay ya soo ma dartaan sawiradii madaararka sawirkiisii hetro airport meeshaan soo maray oo dhan diyaaraddan soo galay adduunyadii oo dhan laakiin waxaasoo ay ka dhegaysan maysaan waxaad mudaysaan qofii soo diray bushaaro ayaa ii ah makhraftiin caddayn igana raalli ahaada dadka igu xidhan meel walba igaga xidhan youtube-ka facebook-ga iyo snapka friendska ahayna wax walbaa la socodsiin jiray kadistan surprise surprise-kana waxaan u sameyay inaan bushaaro intaasoo culaysa waxaan u maray inaan bushaaro albaabka garaaco idinka waadin jeclahay laakiin bushaaro rabay inaan ka aarso toban jeer ba inagoo iska horda gow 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 na xageed ka timi naa mooya idinku iska furay albaabadayga hoteelkaasan jooga igu kaalaya marka intaasan culayskaasoo dhan gabadhaasan usoo maray asxaabtaydii ikraan caraale oo iyadana a markaa soo baxay aadna isla hadalay juuq iyo jaaq ma soo odhan qof kasta oo waxaan ka wadhaa asxaab nahay cabdiraxmaan soomaali baasna rabaa in albaabka u karaa gow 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 fanaaniintii wariyaasha asxaabta ahayn oo dhan iyagana albaab baa u garacay laakiin dee bishaara hadda qaylo markaa u tago bas weeyaan hadday waxaan ku balaayo dhegaysaa dhigaagasa guriga hadday iga soo erido guriga hadday iga soo erido bilkayd waxaan samaystay guri kale haddii ay soo erido madaamaad iisoo sheegooda iska bax eyr gabala gurigaygi aan ku noqonaya halkeen kusoo degay hadday idaysana horaan u geli guriga weliba cunto fiican tahay oo maalin ay joogna hergeysa waxay noo karisay cunto yaroo khatar ah kowdhe oo tasaani iyo asaani iyo waxaan u kala garan waayay magac leh marka waxaan leh wax kale iga dhaafay cuntadii may soo karinaysaa cuntadii may siinaysaa cuntadani fideo baan kasoo dabiya cuntada ay taqaano laakiin nimankii markaad cuntada aragtaan dee gabadha albaabadeeda iyo guryaheeda soo garaaca kaalay noo kari cuntadii kaalay noo kari cuntadii iyoanti baan doonayna aad igla siinaysay walaal gabadhaasi cunto iska daa inay karisee xaaladeeda ma wanaagsanaa cunto inay karisa iska dhaafa inay saanta idinka qaadaa baan ka baqaya hadda anaa mas riski ku jira in laysoo ceydhiyo marka saasaa inoo balana insha allah bismillaahi kariim mar dhow iga war dhowra mar dhow iyara waxaan usii jiraa iminka five minutkaas iga war dhowra insha allah bismillahi kariim magaaladii londonna waa taas ummaddii ilaahay waxay ka xirootay coronavirus qofkii qof wadada maraya xataa waa la qabanaya waa la jiidaya laakiin waxaa laa ilaha ilaa bu aniga afrikaan ka yimi afrikaan garoma lagama yaqaano oo ma laga garanayo bushaaro laakiin waxaa iga sii daranba waxay odhan doontaa coronavirus baad sidaamiya amadiga maficilagu soo garaacee ya magaaladii waata hal qof london ma dhex marayaan hal qof ma dhex marayaan magaaladii
corona virus baa looga hoyday gaariga aan sidoo iyo gaariga iga yaana iyo sida iyo gaariga iga horeeya mooyaane wax ilaahay dad abuurtay maray corona virus baa loo kala cararay qof qof salaamayay hi hi salaamu calaykum telefoonka haddii diriq lagaga qabtaad nasiib leedahay xilli xun baan ku soo aaday london oo magaaladiiba kala xidhan tahay adduunkii bandow saarayay corona virus iyo adduunyo jirto haddii la soo ceriyo corona virus noo keenina di waan iska soo noqon gurigaasi diraasa hadii laysoo ceeriya de waynakaas saasaan iskula socono gurigii bishaaro waan soo gaadhay in yar isuga in yar baad sugaysaan gurigii bishaaro haddaan albaabkii soo istaagay ortaa xafadanay degan tahay marka in yar iga war dhowro in yar bishaaro gurigeedii waan soo istaagay guriganay degan tahay kuma qabanayo ilaa waad wareerinaysaana waa ka gurigeedii in yar haddaba iga warsugay in yar